السلام عليكم ما حد يعدون حلقة دوسو صوتو ياسي بدبادين دون نكي عثمان هاي سلطان مسعود عثمان هديو قتقلص بلايدة اي مكاسي مليقيا منقول اسكوه قامنا ينيمان يسدو كالتبي اسمهاني على الدين محوصة من دونا عثمان سميو كارسن دونا حاكم كالومغ عبالنس كا او ويرر مركاسي قبيل كي كارجين مالهون سي مركاسي مسكو دي دون تا اني بدبادسو قبيل كي كارجين داد يوغ مركاسي نول maxaase ku dhacay inankii lagu magacaabay Aqtimur isagii eljijigmiye caafimaad qabaan su'aalaha iyo su'aal ka badan ayaan ugu jawaabi doonaa daawada muqaalkan hadii jannada cusub tahay noo subscribe gareey muqaalka like tii noo saarad baa u maasan tahay tiina gudagal muqaalka kor ku saliya xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadirnay gudagalna muqaalkeena maanta habka loo badbaadinayo mudane Uusmaani Sultan Mas'uud waxaanu kala qaadeynaa laba nooc nooca koowaad wax kala maaha in dadyowga markaasi isku dayay labada qofood ay isdiil rawaan سلطان مسعود يسدو كلا تبنينكي عثمان اي نقضان دي ديوغو قدو نينكي عثمان محايا لعيدة مد عثمان هادا خارا ياكا مغنسيدا نينكا باي زنقر لغو مغا عاوي يسدو كلا نينكي جير كتايها حتى وحا معقول بالا اي قبد لغو مغا عاوي اسري غون بانو انكا ستو لغو بدين كاري باي زنقر اي جير كتاي ان عثمان لابد بادين ايو وحا كو عدين اي مركاسي إساقا مكو سلطان مسعود لها الله يقوليه انا قولي مينان قول دريسانين وحيابو كتشان اي جير كرمك hadaba labada qof ee Uusmaan inaa ka taagan sanmar ahaan taas asagii Sultan Mas'uud u xil saaran ee faasiska wataan inay dilaan waxa macquula inay noqdaan dadyo Uusmaan markaasi garab siiyay sida ciidamadiisa qaarka ay had kuwa maqan bay sungur isdo kale tabani ka jeer ku taayaha waxa kale oo macquula inay garab siiso gabadha lagu magacaabo Baala hadaba si aan u fahanno waxaan in kaga sheekeynayaa taxani alab arsalaan ciidii daawatay season 1 ki bilowis xalqada ugu horeeyay markii Kikaminos uu dilka ku xukumaayay ninkii ahaa lagu magacaabay Xasan Atabeeg waxaa la soconaa ninkii dilaayay ahaa oo markaasi loogu talagalay inuu Xasan Atabeeg la dagaalamo goobta dagaalka uu la dagaalamo in Arab Arslan isku soo bedelay ninkaasi sidoo kaleetana booskii Xasan Atabeegna la soo gashay Kikaminos wiilkiisii ee lagu magacaabay markaasi yaanis ninkii lagu magacaabay ayaan ka hadlayaa waxaa macquula markaa in Uusmaan ciidamadiisa qaab ceenka ay u badbaadiyaan qaabka labaadna waxaa macquula labada nin ee dilay Uusmaan ee inaysan baheen ciidamadii Uusmaan ama qof Uusmaan qaasi caawiye asaga ama garbiisa ka mid ah isla mar ahaantaas ay iimaan doonaan gabadha lagu magacaabo Baala iyo sidoo kale taba gabadhii abaanduulaha ee hadda ka socota dhanka ee Qazan Khan oo Qazan Khan amarkiisa ku socoto isla mar ahaantaasna loo soo xil saaray inay ka taqallusto Sultan Alaaddin maxaa yeelay Uusmaan waraaqdii uu u diray uu u dhiibay markaasi sheekhiisa Sheedbaali loona diray Qazan Khan waxaa ku qoran in Sultan Alaaddin uu markaasi caawiyey ninkii Neymaan ahaa uuna markaasi dawladdii amarka ka qaadan waayay Neymaan uu cadaw markaasi uu yahay ninkan lagu magacaabo Qazan Khan hadaba targetka ninka lagu magacaabo Qazan Khan wuxuu noqon doonaa dilka Sultan Alaaddin ayuu noqon doonaa kursiga inuu ka tooro kursiga inuu ku soo celiyo Sultan Mas'uud waxa macquula marka Baala iyo sidoo kale taba gabadha Isriiguun intay imaadaan labada nin ee Uusmaan markaasi ama labada qofood waa hadii waxa ay labadaas qof ay noqon waayaan dadka Uusmaan ka garab dagaalama waxa macquula marka inay Baala imaado iyo gabadh kaleeto ay falaar ku soo tuuraan labadii qofna sidaas lagu dilo ninkii Uusmaan ahaayna markaasi uu isbadbaadiyo xarigan iska jara dagaal meesha uu ka bilaabmo ninkii Neymaan ahaa iyo gabadhii Ismahan ahaydna labadooda meesha lagu dilo inkastoo horta Neymaan ninkii taxanaa uu ka baxay sida la sheegayba sidaas darteed xaaladdu socoto uu dhimanaa ninkaas waa lagu waa Ismahan waxa macquula inay Baala dish maxaa yeelay bal hun waxay ku mashquulsan tahay markaasi qabaa'ilka kaargeen ee dadyowga markaas la dhibaateeyey sida ay ku badbaadinayd ayay ku mashquulsan tahay laakiin Baala ayaa halkan joogto Uusmaan Neymaan ayuu ka taqallusi doonaa gabadha la soo diray ee abaanduulada ah markaasi uu soo diray Qazan Khan waxay u imaad markaasi inay fuliso missionka inay Sultan Alaaddin dadasho ama waxa macquula Sultan Alaaddin dhanka iyo Qazan Khan in loo diro maadaama taariikhiyan Qazan Khan uu dilay haddii kalena waxa macquula Qazan Khan inuu gabadhan u soo xil saartayba inay ka taqallusto Sultan Alaaddin kursiga inay ku soo celiso Sultan Mas'uud ismahaana waxaan rajaynaynaa sida hadda wararka ugu dambeeyay sheegayaan inay ka taqallusho doonto Baala mase jeclaan lahaydeen inay Baala ka taqallusho gabadha lagu magacaabo ismahaan ila ismahaan in Baala disho ayay aad ugu habboon tahay sidan horey bay idinkugu sheegay markii labadaas fikradood ayaan u kala qaaday badbaadinta Uusmaan adigana fikir saddexaad aad haysataan ama midkood aad igu raacaysaan dhankoosa commenty ayaad igula wadaagi kartaan ama gabadha lagu magacaabo iyadan malhuun waxay aadaysaa dhanka iyo qabaalka ay ka arkeen waxaan arkaynaa ninkii Aqtimur ahaa isagoo dhulka jiifo dhaawac soo gaara maadaama dagaal weyn uu meesha ka dhacay aljijigna sidoo kale iyadan iska dhaawacay meesha kusoo gaari doono marwaaisheen waa la badbaadin doonaa waxyaabaha sababi kara marka inuu Aqtimur uusan taxanaa isaga bixin waxaa ka mid ah
تاريخيا وحال اسو خلافا عدي دشي افتان دي سي خاتون عد كلاما قوداسي وقودي اوغوسدن كلوما عاو مركاسي اورهان تاريخيا اورهان حاسس بدن اي اوغوسدي حاسس كيسن وحا كميد هيد قودان لوغوما عاو افتان دي سي خاتون وحان هوري ان كوغو شيغي عدي تاريخ مركان كشيكي جيري دغيستاي انو دال غوندوس بي اما غوندوس الب نينكان اور ال دشت مركاسي نينك عثمان اها مركا تاريخيان القارن وحي شيغان انو اكتيمور دالي انو اكتيمور دالي ايا لا شيغا hadda taxana marka daawaneeno gunduus gabar wax uu dhalay ma aragno waxa ma qoola markaas boos daaqno qaatay fikirka ah in gabadhaasi aqtiimur dhalay sidaas uu orhaan uu ku guursaday waxa ma qoola marka dii oo la dhaho aqtiimur gabadhaas dhalay inuu aqtiimur taxana ku sii nagaado in aqtiimur had wax awra ma joogan oo ma dhiman doono sidaas dadid waxa qasab ah markaas aljijigna inaysan dhimanayn halka bingi arkeen inay banooshahay ba aan baalan gabadha lagu magacaabo malhuun ay kasoo gaaliso isla maraantaasna ay barta ku badbaadin doonto marka seesankaani waxa lagu soo gabagabeynaya doorkii salaajaqada oo la soo afjaray doorkii mongoliska oo la soo afjaray inkastoo ninka lagu magacaabo Bozdag uu iska jecel yahay inuu iska soo celceliyo doorarka mongoliska xiliyada orhaanna wuxuu rabaa markaas inuu keenaa duu Ilaahay ibmay marka ninkii Uusmaan ah had mashquul weyn ayuu galay mashquulkaasna wuxuu sababayaa inuu ka mashquulo furashada markaas koobro xisaar taariikhiyan Uusmaan koobro xisaar furashada wuxuu u xilsaartay wiilkiisii orhaan ayaa sidoo ku furtay hadda waxa macquula in Uusmaan ciidamadiisa iyo sidoo kale tooman jeenigdi dhamaan uu markaas cunugan lagu magacaabo Orhan uu ku daro oo markaas isaga haa inuu hoggaamiyo oo dagaalkii taatikada qof walba way qaanaabo ninka koonuur ah dhinaciisa uu yaqaanaa qof walba tan dhinaciisa ay kulli hoosh qabsalaa uu yaqaanaa laakiin Orhan oo kaliya uu galo booskii markaas ninka Uusmaan ahaa sidaas darteed Uusmaan wuxuu meeshaas ku kala ogaan doonaa wiilkiisa awoodiisa intee la eegtay taa oo markaas ka dhigan taxanaha orhaan waqti gis markii gaar oo la sameeyay awood orhaan inaynu garanayno markaas xun noqon doona taxana ka saameen badan kan Uusmaan iyo kan Arturulba ama ninkii Bayandir ah sidee loo dil doonaa Bayandir waxaan arkayna isaga horta ma bal dilin ba marka Uusmaan iyo dadka uu ku baxay gadaal u fadhiye taa oo ka dhiga markaas inaan Bayandir la dilin wali oo ismahan dilka Bayandir waxay dhaartay gaar ayuu u yahay oo ninka kan waxay doonaysaa Uusmaan iyo markii disho kadibna asay ka taqalusto mise idin la tahay Uusmaan dilkiisa inay ka hormarsiin doonto dilka Bayandir mise waxay idin la tahay markaas inay ka dambeysiin doonto hadii Uusmaan iyo markii dish ka bacdiya Bayandir dil la dhaado waxaan ogneynaa in Uusmaan iyo dili kirin Uusmaan hadduu mar badbaadan qasab waay Bayandir inuu badbaado Bayandirna markaas uu ka qayb qaato ba furashada koobro xisaar bartaas in lagu dilo ayaa macquula ninka lagu magacaabo Bayandir adigu waxa fikirkaaga dhanka hoose comment waan ugu wadaa kartaa aniga fikradeyda sida ayaa idin kula wadaa amma ninka valency lagu magacaabo isagan uu ka faa'iideysto Uusmaan maqnaashiisi oo qoon uu ku maqan yahay oo uu soo daawo markaas qaba oo uu soo daawo maray qabaa'ilada Uusmaan uu ka tirinayay oo kaliya ma aha qabiilka Kaargeen ee qabaa'ilo fara badan ayuu baabiyo oo dab ku sheegay sidii malhuun loo sheegay ba ninka kan colaad Uusmaan oo markaas uu hadduu ka abuurtay jawaabteed uu heli doonaa labada xalku ugu horeeyay sidii saddexda xalku ugu horeeyay uu baa awoodiisa markaasna la tusay laakiin waxba yahay ayuu noqon doonaa xalqada inuu soo foodlo su'aashu suudiin tumudan ayaa waxa taa markan ninkaas meel dili doona maadaama uu yahay xaakimka boorso oo idil oo hadana u taariikh ku xusneeyeen waa macquul in Uusmaan ka taqaluso siisanka dhamaadkiisa waana macquul inuu ninkan taxana caadi isaga baxo oo aan badin dilin ba laakiin qofka markuu doorkiisa horta door taariikh yahay ayaa la dileynin had ninkani ma aha markaasii tagfuurkii saxda ahaa ee markaas xukumeeyay xiliyadan oo kaleeto boorso ma ahan hadduu ahaan lahaa oo kaleeto waa la joojin lahaa oo lama dili lahayn waxaan ognahay tagfuurka saxda waxaa dilay ninkii orhaan ayaa dilay waayihii boorso uu la wareegay orhaan isagaa furtay sidaan la socono xilliga Uusmaan geeriyoon ay ahayd tagfuurkaasna waxaa lagu magacaabay saaruus sida hore idinku sheegayba waxaa macquula Bozdag inuu ka dhiga doorka ninkan hadder valency in laga taqaluso gebi ahaanba oo la soo afjaro maadaama uu dadkii u fara badan dilay haddaba asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiiyeen macquul ma tahay in Neymar lagu wareejiyo gabadha la soo dhiibayo oo hadder imaaday ee lagu magacaabo markaasi isriigoon baanu in loo dhiibo isla marahantaasna ninkii Qazan qaan loo geeyo sidaas lagu dilo maya macquul mahan ninka lagu magacaabo Neymar xaq waxaa u leh dilkiisa ninkii Uusmaan ahaa laakiin keliya wuxuu doonayay Qazan qaan ayaa waxay tahay in Neymar uu dhinto ninka lagu magacaabo Alaaddin uu ku cabsiin markaas inuu kursiga ka tuuro kursiga uu ku soo celiyo markaas Sultan Mascuud inta ayaa markaas muhiimadiisa Uusmaanna muhiimadiisu waa inay dhintaan Neymar iyo Ismaahan waa labada qof ee dambiyada sayka galay muqaalkan hadda wax ka faa'iido like ino sir aad baa u maasantaa wixii fikirradaada dhanka hoose comment iga nagu la wadaag aad baa u maasantaa inta kuul mudan muqaalka si waxaan kaga tagayaa salaamka salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.